حديث صحيح مسلم وصو ساريو نبي صلى الله عليه وسلم ايا كشيكي وحو يري نين ميل عيد لا اسكا سودو ايا وحو مغلي ضرور دايسو او له ضرورتي وحو كدح مغلي بيرتي هبل ورابي بيرتي هبل ورابي marka kadib ayuu ninkii socday daruurti dhinacay u daalay ayuu u socday marka ayuu wuxuu imaaday nin biyaha leexleexinayo beer ku dhex jiro ku leexleexinayo oo haysto manjarafad ama badeel ku leexleexinayo beerta inay biyuhu galaan rabo markaasuu yiri walaalow magacaa magacii uu ka maqlay daruurta ayuu u sheegay oo yiri aniga hebel baa la yidhaahdaa wuxuu yiri maxaad ii weydiisay magacayga maxay iga rabtaa wuxuu yiri daruurtan biyaheeda aad dhex joogta hadda beertaada ayaa waxaan ka maqlay buu yidhi ayadoo leh beerta hebel ha la waraabiyo beerta hebel waraabi ee waxaan rabaa inaad ii sheegto beertan waxaad ku samayso wanaaggaa waxaad ku gaadhay in daruurta lagaa dhex maqlo codkaaga magacaaga ii sheeg wuxuu yidhi beerta markay go'do oo ay soo go'do saddex baan u qaybiyaa qayb waan sadaqaystaa ilaahay dartii baan u bixiyaa qaybna aniga reerkayga ayaa cunaa ayuu yidhi ciyaalkayga qaybta saddexaadna beerta ayaan dib ugu celiyaa abuurkeeda wey sidaas baan yeelaa buu yidhi caadadaydu waa sidaa sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in thuluth xoolahaaga aada u xisaabiso inaad masaakiinta siiso walidaalika sacad ibnu abi waqaas oo xanuunsan nebigu markuu yimi sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xoolahayga barkooda ma sadaqaystaa mayuu yidhi nebigu labadooda ma sadaqaystaa ayuu yidhi mayuu yidhi saddex qaybood qayb sadaqaysto wathuluth wathuluthu kahiir buu nebigu sal alayhi wasalam ee xoolahaaga saddex qaybood qayb sadaqaysa ayuu sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dabeecadda wanaagsan in laga barto salafkii nebigana wuxuu yidhi sal allahu calayhi wasalam saddex baan ku dhaaranayaa in aynan dhibaato aynan ka dhacayn ruuxi sameeyo waxaa ka mid e sadaqada inaysan xoolaha nuqsaaminin way ku bulaadaan wayna ku bataan xadiiskana alimaamu tirmidi ayaa ku soo saaraya fii sunanihi waa xadiis saxiixa wey walaalayaal ha lagu dadaalo arrinta ayadaa oo ruux walba wuxuu awoodo ha bixiyo sadaqadu waxaa weeyo cadaabka ayay dadka ka ilaalisaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ruuxa wax sadaqaysanaya wuxuu la mid yahay ruux cadow uu qafaasha oo ay kaxaysteen oo labada gacmood iyo lugaha ay ka xidheen oo ay tiirka lagu dilo ruuxa la geeyey in la dilo markaasuu yidhi niman yow bal u kaadiya ha idiline waxbaan isku furnayaa xoogaa lacag baan wataa iga qaata lacag iska kaysii daaya keen baa la yidhi waxaadayso xoolihii buu isku furay fafadaa nafsahu minhum naftiisa ayuu ku furtay ruuxa xoolaha la baxayo wuxuu la mid yahay ruux cadow qafaashay oo isku furtay xoolaha xadiiska isagaana fii sunani tirmidi ayuu ku yaallaa wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiixun gariib sheekhu lalbani waa saxiix ayuu leeyahay fii jaamici saxiix marka xoolahaaga waxaad ogaataa inuu ilaahay naar kaaga furanayo inuu ilaahay adduunyada uu kugu badbaadinayo carruurtaada inuu ilaahay ku barakaynayo subxaanahu wa tacaala xaaska inuu raalliyo ilaahay uu kaaga dhigahayo oo uu kuu dhaganuglaynayo cibaadada ilaahay inuu maaragtay uu kugu barakaynayo oo kugu sahlayo dad bay ku adag tahay ilaahay wuu kugu sahlayaa cimrigaaga ayuu ilaahay barakaynayaa subxaanahu wa tacaala caafimaadkaaga ayuu ilaahay barakaynayaa علم القرآن الكريم في بيتك بشارة وبشارة وبشارة بشري هذه برشد القرآن كله قلي جري سفر هذا واحد كبر نيسا قرآن كي علوم تا إسلام كا أدقو أوتشوغا هوي جاگا أما قوت تا دشبو دوكسيدا أونلاين كي برشد القرآن كا علوم تا إسلام كا دروش دوسدا تحانها وبحين أيو وحا كاميدا برشد القرآن كي يهيجاد علوم تا شريعة تربية أوبتك يلوغة عربية قراءات كا قرآن كي كريم كا يبرشد صلاة isqorashta waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada kuu muuqa